qofka in uu suxuurto waa sunno. Nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiidkii uu soo wariyey Zayd ibn Thaabit radiyallahu anhu wuxuu dhahay, tasaxarnaa maca rasuulillaahi sallallahu calayhi wasallam, waxaan la saxuurannay nebiga sallallahu calayhi wasallama, kadibna wuxuu u istaagay inuu tukado salaadii subax. Waxaa la weydiiyey marka, intee baa u dhexaysay saxuurta iyo aadaanka? Markaasi wuxuu ku tilmaamay qadar la'eg in inta qofka uu akhrin karo 10 aayadood oo qur-aan ah. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, ummaddayda weli khayray ku jiraan inta ay soo dedejiyaan afurka, suxuurtana ay u dhigaan dib. Marka waxaa la rabaa qaybaha dambe habeenkii in la suxuurto, si nabiga sallallahu calayhi wasallam sunnadiisa loogu daydo.